jeneraalka riina wallaahi wa billaahi oo talaa wuxuu arkay lagu ma laabto horta runta qofki ugu naca naciibkiisa hala dhinto laakiin beelaha xawaadle tabageed fidna aan ahayn malaha horta dadka bilow aadanka dhibkooda iyo dheeftooda hadday kala aqoon iyo caqabadooda oo hal maalin dabageedanto konton ama boqol gabdhood nairobi kasoo aruuriya oo konton kontanito u tuuro uu yidhahda maanta oo dhan iyo amaanay fiidiyo kasoo duuduubaan ayagu waxay u maleeyaan wax fiican laakiin sharta koobaad xawaad horta waa dabageed garbaash maantaan garbaash maalin hore garbaash magaxasan sheekh markuu ku dheganaa afka dhakab leegi inta lay qabto waxaa layidhi xasan sheekh adiga mucaarada ku tahay dabageed maxaa ka rabtaa waaba siyaasi xawaadle runtii waxyaala badan waxaa jira ii muuqdo ah wax saxa iyo wax qalada an waa kala aqaana horta layskuma haysteen oo xasan masaaciid galay oo xawaadle usoo jawaabay oo wiilkoodii oo ahaay waxaana ka qaban asoo madaxweyne oo haddana la dhalay oo waxaas ku hadlo laakiin dabageed haddana markuu kuusoo haro soo hadla aragtid hadduu janno ka hadla xataa dabageed inay tiraahdo waa adoo kalagaa gala iga tag kuma raacayo sababtu maxay tahay warfiidiyukan sheergareen anugu wallahi munaafiq ma ihi runtaan karta saara garguurta waxay nooga maqan waa nooga maqan yeena yes hadduu nacaayo waa nacaa yes laakiin dabageed horta muxuu yahay asaga maan hore wallahi inta kasoo hadla fiidiyogeena la tiray tiraa la yidhi amar waay afka dhakablaysi dabageed aqabad aan ahayn xawaadla maleh faadii farmaajo dhibaatadii hiiraan ka geysteen dabageed horta ninkii fulinaya oo loo soo xil saaray oo gabar sagaal biloodo xabsi ku umusha dumaroo meesha ugu jilcanahay sameeyey oo dadka ogeedeen laay oo waxa ogeedeen xiri oo aflagaado maalin walba ku hadli jira xawaadlo dhan xataa istaafkiiga ku filan ninka meel isu istaago waa horta wax xumaanahu dhihi lahaa dhiman ma jirto qodobka labaad waa ballanku beenle weligiis waxuu dhihi jiray degmada maqokuriyaan dhagax dhiga saldhig booliisaan ka dhisa laba boqoloo biyahan dhaamina xaquuqdiyaa la hela intay ka dhacday hal ballan ma fulin qodob kalaa kuusoo heray xawaadle iyo xasan sheekh intayna isdagaalin ka hora dabageed iyo xasan sheekh isdagaalin dabageedoo hadla haddaad aragtay adiga dantaa kuu keentay beri hadduu dantiisa helo qofka koobaaduu dilaha waa adiga maanta u nacamlaynaysid u boodboodaysid qofkii been u maleyna runtaasaa horta soo ogaanayaba dadka bilow aadanka lagama celceliyo runta moogta waxaan rabaa inaan idiin sheego xawaadle xaquuqaa ka maqan dowladdii horaa dulmisay hirshabeelle number one uga maqan tahay dowladda dhexe uga maqan tahay xasan sheekh oo xawaadla dhalay aa joogo waa run anugu xasan sheekh waa mucaarada laakiin anugu xawaadle nin xil u ahaayo oo matala mi ih ninka ragga warkiis waa caddaysta dhallinyarada soomaaliyeed nin ka mid a oo aragtidiisa xasan ku dhaliilo oo ku mucaaradaana af xawaadle anima ku hadlo nin maanta xawaadle matalo oo warkiisu xasan iyo xawaadle wax u dhimaayo mi ihi qofka bilaadanka warka waa la fahansiiya mogta nabadoon mi ihi xildhibaan mi ihi siyaasi mi ihi afhayeenka xawaadle mi ihi soomaalidan ka mid ah nin xawaadlahan ahay oo dhallinyarada soomaaliyeed ka mid ah dowladda xasanne mucaaradku ee xisbiga kama mid ihi laakiin ani waxaan xasan iraahdo xawaadle waxba uma dhimayso xasan masaajidka markuu kasoo caytamay wixii ka dambeeyey wuxuu dhahay ree abtigeeyow adinkoo waxba iska soo iloobin wixiina waraaq ku soo qorto wada socdo ugaaskiina wato aan kulmaynaa u dhaha ceeb miya horta intaas ii imaada u dhaha waxba ha iska soo iloobin oo dhahay dowladdan waa dowladdiinna ciddii difaacanaysa waa adinka dad badan oo ku khasaaraa jiro niyahu digsiga dabka saaran reedaha idinka fafadhiisinaya xawaadle suka ina keenu dhaha waxaan rabaa idin dhaho waa iga soo fakatay meelaan tegiina cimaamada idin saaraa waa idiin soo hoyanaa adinka waxaa idinka maqanoo sheegtiin ha iska soo iloobinoo dhaha soo qorta horta warkaas waa war xunmaana maleyna maanta koona lama maqlin aniga hadda xilligii goortana ma sheegaa laakiin wuu jiraa warkaas xawaadle way ogyihi xasan iyo xawaadle waa ballameen cid waloo xasan u jawaabaysoon dabageedan adun kuma aragteen ninkii masaajid kasoo caytamay dhaawicii laayay haddana talafka iska waceen dadkan waa isdhaleen mogta dabageed marka xaquuqda xawaadle uu raadinayo aa kow ka ah dabageed warka dadka anaa fahansiinayo xaquuqda oo xawaadle raadinayo oo xasan kula ballansan yahay hirshabeellay ka bilaabataa dabageedna inuu dhinto oo la duugo iyo in hirshabeella laga hadlo inuu dhintaa u roon dabageed wuu baxay nairobi uu tegey ilan soomaaliya dad joogo hadda dabageed la hadlo xawaadlaha ma jiro gabdho qurba joogaha u tegey lacagi uu hiiraan kasoo dhacuu ku faraqay hal nin xataa meesha ma joogo wax alla wixii naagaha isku keenay xataa kuwo kaloo ree hirshabeelle ah jilac iyo jireer wixii meesha jooga keligiisaa kan nina waa wada dumar meesha meel laga qaymaa jira mogta ilaa nin ragoo garasho lamaba meel dabageed jooga ma imaanayo mogta dabageed waa xawaadle xawaadlenimada lagama saari karo laakiin aqabadda xawaadle waa asaga hadduu farmaajo xawaadle dulmayo asigaa fuliye ah haddii xasan iyo xawaadle isku soo dhawaan lahaayeen asigaa kala fogeeye ah ileen
حسن يا حواد هذا إيش هايستان هذا أنا أخبط كلوس الدحاتين لا أبورة لما ربو أيام هرو حمر أسق اللوجي يري أسق جود لو واحد يحل كوا ديجيسين يقول حسب متيدين فرماجا إذا نسي أبقى على الظلمان حواد لا الظلمان بيرها كلا الظلمان إصبارة تالو حسن وحور مئي عن طنطني وحانو هرشة على الوارسة هذا إيه كذب سير سير سحبت عن كسب بلابا هرشة على الوارسة على جود لو حواد وإسقابي إلا دور شدي إسقابي جري وإسقابي على جود لو أنت بدن حوغا اسوغو تبقيت واكسو دا حدلا لكن اسسو متخو وسيدا لفتا غراني وحسن ولا ديررما تبقيت واخ حصول دوبي هيرشبال لما تابا كرو وي والا تابانا ويرني او اديغا نو عاد انو ريابتي هورتو او متلو ار حاران هو دهورتو شالين وا كو اوغا دورشدي بلدوينا قف كان ربان دورن ديسا اذا عاد كشيغيسا فات كاسو دا حدلاي اديغا و خو دهورتو انت انيغا جوغورتو ريابتي وا كو هور دافينا لير تسد عبد وا شركه حوالا كو هور ارنتا سد عبد عيل كاسود ده بجد خبوا نيروبي تيجي قبلوا شريه حسن وولا باللبي وقطاك تاكسد وقطاك تاكسد وقطاك تاكسد وهتاس كسي دارنمارك حوالا ما أنت حمر سكوار كان سياسيين تودي وجاس كور ما أنت ده عن إدراك اللغة وحيد أنا حسن عم بلنسان ناية وحيد نجم مكان أنا وراكو قرانه أنا ويل كاين أوجينه وحيد نجلا صوب بحنا أنا أرجنه إن الدولة الصومالية كبحينه دولة جوني النقاني إنه الصومالي لا النقاني إنه إنه ويل كاين حسن أي سوف هنو وحاي نورت بل أنا وأنا كسي شورين أنت ماشي لتي دابا جيت وحوري حسن إن الله حد لواح حاران إن الله تجا واح حاران كون كحوال لك قيب قلي مايو هدا بالدولة حسن وحكى ربطا معولة يا متقا حوال لها الشرا أو تشانا وحي وراغ دوكو قرانا أنا هير شبال لكو كتا دابا جيت نهير شبال حلقا حد لو يا أديك دماء أديك دماء أورون حوال لمرك وحا رواين إلى هذا نينك ماشي إذن بجي أقبض إذن كوئه fidna idan ku ah dawladda xawaalad dhibaateen inay hoggaamiyo dawladda xawaalad isku soo dhawaalahayna kala fogaa waa darageed xawaaladu hada darageed rabtaana raaca dawladda mar aan idinkoo mucaaradayaan idaa arkay hadii kale darageed horta ka tashta xuquuq ayaga maqanad leedahay xasan sheekh aad u socota hirshabeel caasimadii madaxweynaha hal dhinac isla jiraana mid suuul yaa dheerabta darageedu diidana waad wadataa waraadin kare tolkeyo maxaa idan ka qaldan qofka bulaadanka dibkiisa aduuna faansanin dibka waskaga jira waligis dibano waana lifetime dibano waana tabageed maanta wuxuu taagan yahay qadada xawaalaha haaraan iga tahay hadii ba xasan loo tagaayo wuxuu ogeyaa marka xasan loo tagaayo in laga hadlaayo inuu hirshareel wax ka bedelo wuxuu sii ka dhigaa marka tabageed nin kaamida tabageed aduu xawaalaha kamid yahay kibar xawaalo shan habeen u dhimataan tuu xir xabsi kuma dhashay horto taas horto waa inaan fahmi kirt aniga ninka dadku ugu xun maanta waa fiican aan soo dhahayo ani ma rumaysto ilaa arko soo wixii ka toobad keen shabaab ma aragtay marka laga soo goosto qofka soo shabaab waa ka baxo waa qawaarij waa toobad keen shaqo qaldanay ma yiraado dabgeed horta hayra shaqo waa qaldanay halayga raali ahaado xawaad loo maanta waxa idala qaba waa is casili hayra hada markaas la aamine laakiin shabaab aan ka soo goosana mowqifkaygana ma cadeyna ma qofa lagu xiray dabgeed marka hirshabeel horta ka toobad keen dibku geysta xawaad la ka raali geliyo kidib حوالو وحو قبا هلقبو حسن اي حوالو وحو حوالو وحو ودونان انا هكلا دونتا سو حوالو لكن حسن يا لوتين ورما حسن ولو تغا دولتا ملكيله لغا نقرا شريده لغا ففديسنا فيلدا لغا خرونا انت انغا نغلا اداب انت سبا ددكا فيلدا كو خريسن اركيسين كبا قادين مدين ديري شاتك حسن سيبا ميدا دقو كبا ميدا عصيو جيكدا ميدا علابتا دقو هايو حبين كين خيل لو مغعاوا انغا ماركا دا بنانكا كخيلون او نيرال حسن يا لوتين مدنا او شاتي حسن دغوها باش ما ليس لك انا حوالو سياسه لي امادا انا حقيق دا كلا هاد القف كي دبغي تاغ سنه وركا ايغو نعاينه واخ ايغا غالي ما جرتو دن حوالان كاد لو دن تحوالو وهي كو جرتا حسن سدو ربا هو عايت ما رغ ويلغيدو اس دلي جرا ويل اسك دلي جرا حلال حالت ما يا لو تغنا دلي يراني وسيرك حوال هيس حسلو خلبان كو هيس حسلو عيدنك دولته كو جرا ان كلا سو بخنو دولت غوني ان نكون حدود ان خيرنو حسن انغ يا سو غلين دولت ديس ان لبا دولت كلا نكونو ور عدوا لكن دبجيدا نو ميرينايو حسن يا لوتغنو نله حسن دبجيدا دي بريس فهمانا دنا دبجيدا جبدا حوال لي خير خير اقلقه ماشي يلا كاسوا دبجيد كان ما انت دها حسن يا لوتغن حدي حسن عوض انتو تلاف كدبجيد وعو ويراي ما وابتي انتو اوتغ ويراي هير شباله لما تابناي دبجيد حوال لا ده او سياسي دبجيد برين تو شرق بتول يا حوال لا وخ ليرا ما جرتو والله انو لا شلب وا ديجري فادي فرماجو ان عملي جرات اوكتي وايد سلام يا حدا دبجيد ربطان dadka kala faraha ka qaada cabashidina iska qaba sanadka sataayir guba hadii kala horta koow ayna ogaataan dib aan dabageed ayn xawaad lama qabo
ادي يا ادين سلامي يا ما انتو يدي وعناتو.